waaban yaabayba isagoo dukaan carbeed dhex jooga dukaanadii magaalada oo maaskigii sito dukaankii carabka la cilaaqtamaya talo muxuu ka doonaanay waa cashara awaakhir maxaa geeyey acuudu billaahi min ashaydaan ceeb ila lama xishoodo lama yaxyaxo wasiirba iskuma haysto ma gaardiyaanba muxuu yahay muxuu la meeraysan dukaanada ka dooni weliba ka odhani talo maxaqulihiiba u doontay anu waan garan wa xaqulaha dee qolaa lagu ogaa oo qaydka loogu xidhayay xaqulahan dhargeyn kumbali kulalihiibuu ka horreeyu ka hor doontay xaqulihii ceebtaasaa taalla waad arki doontiin ma hayuu yidhi carabkii xaqule ama hayuu yidhi waan bixiyey wixii aan bixin lahaa waad arki doontiin fiidiyo baad ka arki doontiin kiya dukaankii carabka dhex taagay war ilaahay ka baq muumin oo xisho wasiirkii arrimaha gudaha taga tahaya maxaa dukaanada ku geeyey dee ceebtaasaa kuu taalla caaqil ismaaciil waa kuwa dee dagaaga noqday ee dukaanadii iyo beecmishirkii ku foofay ee ka qaba dee ha xishoodaana meel ha ka fadhiistaan ummadda eh acaso miidhan baa laleeya waa wasiirkii arrimaha gudaha bal daawo dukaan inan yaroo caraba iyuu hor fadhiista inankiina kursi dushii buu saarnaa nacam walaa cinno inuu qof yahay iyo inuu dad yahay inuu dugaag yahayba muu canaynba dee karaamadiiba iska wada qaadeen dee rabbi baa khalshifaya ma waxaayo wax ka daran baan haynaa waxaa kaloo igu maqalaa kii kale awqaafta iyo diinta waan waalanay maygu wadan sidaa ayaa wasiirka caafimaadku ayuu wuxuu yidhi fanaaniintu riwaayad yaroo ee waxaan yaree maxaa la dhaa covidka ha ii sameeyaan fanaaniintii buu ka codsaday hururururuf bilo telefoon buu u diray anigu wasiirka awqaafta iyo fankaana haye anaa fanaaniinta ka mas-uulaya ii soo dir wixii aad iyaga siin lahayd muumin wixii aad qaaday kuguma filna maad ilaahay ka baqdi ood masaakiintan daasadaha yar iyo dafka tumanaya iska daysid wixii ay heleen ma waxaana maad ka daba tegi ma xishoonaysa markaasaad ku walaalka ayna kameramaan ka dhigtood kamarada u iibsa jaamacadda uga soo baxay kameramaanka walaalkaa kulligiin dayday baa tiina shalay baad dhulka timaadeen idinkoo yaacaye dee ilan caaqil ismaaciil cumar baa idin xushay caruurtii waddanka iska ilaalinaye walaa adiga walaa kan kale kulli isku wada mid baa tihiin war fanaaniinta iska daa aa iska daa muuminow wasiirka awqaaftaa la hadlayaa xisho xisho oo iska daa waan waalanay maygu wadan sidaa been ma ahayn masaakiintaa yaryaree ilaahay codkoodaa yar wax ka siiyey yaa daba dhaqaaqday oo tirikaan lacagtoodaana iyaga ka mas-uule hadduu dee la xidhay u kontaraa yar siiye meelaha wax ka sasawira ka matelaan xagee u daba galay adu walaalkay baa kameramaana isaga ka duubta wax kasta idaacaddiiba waa dilowday walaalkaabaad kamarada u iibisay waa kaa dee dowladaadii qolyihii aad noo keentay indooho dee daawaya wakaa hawshaasaa socotiyo foolxumada ka qaba dadka wasiira maaha kuwani waa yamyam wasiira maaha waa yamyam dowladaadu say u dhan yihiin waa wada yamyam waa dagaag waa kuwa saa wada yaacaya ee dadkii baadhanaya ummaddii ilaahay wadnaha ugu yimiday ee masaakiinta dhibaya ka qaba dadka dee adaa noo keenay maaha oo mas-uul ka ah oo ciyaalkii waddanka ku dhashay ee cilmiga iyo aqoonta lahaa iska ilaaliyey oo indhahaaga buuxin waayina kuwan wada yimid ee wada shafeeca aad wadatid dee ka qaba dadka ku carab u tegay ku fanaankii daba jooga miskiinka ahaa kulli waa wada sidaa waa wada mukhalisiin meelay ka xishoonayaan iyo meelay wasiiradii sharafta lahaaba ma ah kuwani waa wasiir aakhira samaan waxa aad xulatay eed ceeb ka wareegtay kaad keentaabaka kale ka darane ciduu doonaba ha ka soo jeeday naga qabo fanaaniinta yaryare masaakiinta muuminow xishooyo ka hadh waqfigiibaa dejisay wax walbaa dejisay ma shanta kun iyo tobanka kun oo maxamed warsaba siinayo wasiirka caafimaadka yaa daba joogsan adoon aniga laygu soo weeciyo arxishoo annagaa idin aragnay iyaynu ummaddu idin arkine gaajada halkaa idin geysay maxay tahay acuud billaahi min ashaydaani rajiim